كوح موريار هو سيدي برعت كوها بقولون ملان إمارات كل عكس وسيو ليري تستورك إلا بدلك جاي جده فنجي بارلمانك كي هو ريهرتو والروج شوي الكلام ومانتي ملها وح لقى اسم تعلم حمر كوي اللي سدح كرأي لبه هو صو يدي جي أصو وتو على قاضي مشين والوكر تلي وح كسعون إنسان مجرد وقت جاي لسكر التستور اللي بدلك كراونا مجرد ورسول هذا معلوم أنا أحسن شاري لك راح كوسي بيش كان فلوس هذا فير كي بارلمانك كدعي يا هذا ولا أسيك أنا لو ويراي وح لو ويرانا دين هايا لبا ويرانا هرت ما تقعدي مت بارلمانك جودي هسا كوح قص وضيالها ومالها الإمارات في واحد عن إسرائيل العاكس وغطوا على زجر قلت كسعودي الكه الله شوي تشابك أيوه تشابك كسيت وحد سكوت على قاضي الذي متوسك كريدي جي واحد فيسبوك ما نقول حلمان كلا oo taageersanaa ina tasuur kale bedelino haad wala la yiraado iska dimuqraadi aha oo waxyaalaha diidanaane qulihii ilkaha laga jibiyo gurigiisa u daba maray labada weerar waa iska soo horjeedaan hal saf ma hal dhinac oo la wada weeraray ma haad wuluhu kooxdii ilka jibiyaashu isku xisbi ahaayeen waxay isku xisbi ka ahaayeen tasuurka in la dhammaystiro laakiin waxba laga bedeli karo oo ahaada tasuur soomaaliya laakiin qof sidoo rabo u qoro markii marka kooxdi fawdada mid ilkihi maasha bashka la xilsi mid ay gurigi yar ma joinki ilmihi waxa la daba maro lagu arfurta ee xasan ciidan daraayiri haa walaa laysu jijibiya wa shakadi abd qayb diido ka haafadi armaajadi wixii jikadi jalmadi shaahi tirmuski iyo wixii soo jijibiya war la qaba xisma la aragteen in ay soo deey muhiimaha xaaladu marka waa dhagrag waxaan leena buuxay fiir problem lama tah namar wal wadanka si wanaagsan lagu wado wal xaal la bedelay dastuur la bedelay eriga jabtay xilmaan xilmaan dilay xilmaan markii la doorana Soomaaligu waa ogeyd in khayr soo qotay naftay iska qaadara la islaaya taadi fiir ilkii la iska hoobinayo horta waa sokay dirwa ninka hadda wax fiirayo hadda ka horna wax uu fiiray oo ay budla waa bidac waa taqaniin buraal ma jira masabool ma qaano asiga gacanta gacanta ka soo horreyso sidiisaba damag waa ilkaha waa iska qaadanaa fiir problem ka weyn ma jiro golihii baarlamaanka aqalkii jamhuuriyadda lagu matalay codkii shacabka meel u yaal adoo weyn oo reer ku soo dirsaday ilkaha hab hal u sii waxyaalihii suuqyada ka dhacay ba ka daran taaba nin dhan oo xasaanad leh reer soo dirsaday baarlamaanka u soo dirsaday la yiri in matal qabaa'il iyo gobollo matalo inuu meelaha jacayl ka yiraahdo afka lagu shubo waxaan leh dadka afka xun ee tabarta yar ee damacyada ku racan ee shisheeya kalkaal u wado keena golaha shacabka dhexdooda saasa loo galo kuwa sameeya taariikhda xusid doona taariikhda horta ayada isqorto cidna ma qorto aniga adugu ma qorno dadka qaarna waxay diiwaan gelisaa xumaan laga sheekeeya farcooda dambe boqol sano kadib fiqi wasiirka ka lamaan oro nin balcad etoobiya keena ee taariikhda ugu diiwaan gashanta kii xuseen caydiid uu lahaa ee gudulladii Itoobiya 1945 hal imaamay lahaayeen baasha ninna markii waa cadow keenay soo hoggaamiya soo dejiya dadka ku dhibaatay wadanka ku gacan geliya waa taariikhdaas nin saasi u qortaa ninna waxay u qortaa maalinta xun tahay ceelka kasoo bixiya shisheeyaha ka keenay hagaajiya toosiya waa marka dadkan intuu dad soo dirsaday gulihii shacabka imaanayo damaca yahuudda iyo carabta iyo xasan gargoorta iyo dabadhilfiyada iyo kenya damacooda meesha ku fulinayo sidii dad diin kristaan faafina oo kale dhaqan xumada faafinayo dhahaayo waxbaa la qorayaa 30 sano dowlad keligii stalisaha imaanayso ilkaha horta in laga jibiyo taariikh fiican meel taalwa reebel oo idinkuna dadkaa soo dirsataan weligoodba ilkaha laga jibi jiray daf waa af xumaa jireen dhaqan xumay meelaha keeni jireen waxaan loo fadhinay golaha keenaan afka laga tumaa ayagu dhiigahay irida dambe ka baxa dadka qaarna waa badbaadiyayaal afkii ka tumaan shisheeya kalkaalka iyo shisheeya keenaha iyo bakhti cunaha iyo afkii ka tumaan marka waa laba taariikh oo isgarab taal soo hoggaamiyayaal damac xun oo afka laga tumay kaamera tuub iyo badbaadiyayaal wada fiican wax ku hogo oo af tumay waa baarlamaano marka waxaa idin leh tumitaankii ilka jibiska halkaas laga wado yaa ilga lagu reebay waxaan waa taariikh meel bay dhacaysaa dad baa ka shaakay doono
dadka marka damacyada gubracan Soomaaliya hore u socon faafiyo lacag ku soo qaato afka halaga tumo wa taageersanay wa taageersantii ugu ogaa ha loo code fiidiyo kan hal soo imaamada maanta barnaamijka inta uu ku egyahay afka halaga tumo wixii kala soo kordhana waa soo wadna karo sheegayaashaan anagu cidna uma ahan dadka damacyada gubracan lacag ku soo qaata shalimaadka jeebka loo geliyo afkooda falqanaayo falqanaayo hana la tus ragga waddanka badbaadiyane weligeedba waxaa ragba uu ka cijira talyaani ninbaa kasoo dhiciyey ninna waa keenay amhaara ninbaa kasoo dhiciyey ninna waa keenay khawaariij ninbaa kasoo dhiciyey ninna waa keenay dadkan marka midabka waxaas waa la islaah laakiin dad waa qoryaha u gurayaal cambulada u karyaal cadawga dadna waa ka celiyayaal waxaan marka dadna waa keenaa dadna waa u dhinta taariikhda weligeed bisile ahayd waatana balcada amhaara la keenay lagu leeyahay halkaa laga wado ilkaha la iska jibiyo afka la iska tumo wax nool yaan la isku reebin ilgiyaan meesha lagala bixin hal la isgaraaco hal la isgaraaco hal la tumo ha qoos qaataan